hantida qab oo xafiday markay diyaaradda Afri State ka ina rusheysay xisaabiyana ha deerkan kala booday dhaqtarka anigoo mushaarkii bixinaa diyaarad ma rusheysay inaan baan uur lahaa anigoo uur labaad kala booday lacagtan laygu yidhi maxaa dahaadi oo laydhi maya dad bay iska barbarkayga waxaa fadhida khadra sheekh ibraahim cumar oo ka mid ahay dadkii lagu abaalmariyey xaflad caawa ka dhacday hotel mansoor oo lagu abaalmarinayay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland khadra wal waxay nooga warbixin doontaa dareenkeeda ku aadan abaalmarinta caawa lagu guddoonsiiyey ee magaalada hargeysa khadra bal dareenkaaga nooga warbixin walaalayaad uu fiican yahay dareenkaygu uu fiican yahay walaalaha in ka badan baa ku lahaa laakiin hadda intan isiyar alxamdulilah imise sanadood baad usoo shaqaynaysay qaranka bal ka waran abaalmarintanaad caawa heshay maxaa dareemaysaa farxad intee le'eg maadaama markii ugu horreysay tahay lagu abaalmariyo waa walaalahay waan jecelahay waxay siiyeen wax ka badanna waan ka filayaa insha allah imisa caruura ayaad leedahay khadraay shan way dhimatay dhiyaabal fariin maxaad u diraysaa dhallinyarada hadda shaqaalaha caafimaadka oo kale amba shaqaalaha dowladda maadaamaad muddo dheer aad ka soo shaqaynaysay qaranka yaan jecelahay ina sidaydaa noqdaan qof wax xafida oo maxayda mogtay hantida qaran si fiican u xafida ma jecelayo anugu hantida qabri oo xafidayo markay diyaaradda Afri State ka ina rusheysay xisaabiyan ahaa deerkan kala booday dhakhtarka anigoo mushaarkii bixinaa diyaarad ma rusheysay inaan baan uur lahaa anigoo uur labaad kala booday lacagtan laygu yidhi maxaa dahaadi oo laydhi maya dad bay iska waan daadin kariyaa ilaa kasna wali lacagtu maa